دولة الصومالية محمد عبد الله فرماجو أي شيغين وشقذي كجوجي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي لنا عكالي تليا عيدن كحوغة دالك أيالو وطليا عيدن كحوغة دالك أيالو وأمرين وشق جوجين كسميو تليا عيدن كبادة الصومالية هاند محمد كرامة أي كورمية محمد عبد الله فرماجو مدحليت كيسو دمادي هل سنكور ايا وراغو حالا سوصاري وحاو كشيغي ان شاقادي وكتوجي رئيس الوزراء حكومة الصومالية محمد حسين روبلي قرال حالي حلي دنبي او ساق دحال وقدابعي بقفل الصومالية فيسبوك ايا فرماجو كشيغي ان شاقادي وكتوجي رئيس الوزراء روبلي في الصومالية يا قرال كده كشيغتي ان شاق كتوجين رئيس الوزراء روبلي او فرماجو اعسكدي قضب كسي ديتن تدباد الدستورك كمرقارك الدالك ايضو قرارك الوشيقي ان قضب كاسي او مدحنو ياي هرمرياه يسيدو كالمباديد الدستورك وحاسح سيدو مدن ان مدحليتك مدحينها ايضنك الدستورك ودماضي هالسنكور sidoo kale fil Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha Roble waxa shaqo joojintiisa ku micneeday in ra'iisul wasaaraha uu soo galay tuun ku aadan eedeyntii uu dhawaan u jeediyay taliyaha ciidamada badda ee ku aadaneed in ra'iisul wasaaruhu uu dhulbob ka wado dhulka ay degan yihiin ciidamada badda ee ku yaala degmada Abdicaziz qoraalka ka soo baxay fil Soomaaliya ayaa lagu yiri markuu ogaaday ra'iisul wasaaraha Roble inuu soo galay raad tuun ah oo muujinaya ku tirfalka dhul dan guuda oo ay leeyihiin ciidamada xoogga Soomaaliyeed wuxuu isku bedelay wasaaradaha gaashaaniga iyo cadaaladda sidaas darteed ma daawar wasaaraha maxamed xuseen roble oo soo galay raad musumaasuq ah iyo kurtarkii faluuldan guuda isla markaas uu baaritaan ku socday tuunkaasi wuxuu madaxweynaha farmaajo shaqadii ka joojiyay wasiirka koowaad tan iyo inta uu ka soo dhamaanayo baaritaankaasi ayaa lagu yiri qoraalkan isoo saartay fil Soomaaliya xubnaha kale ee golaha xukuumadda ayaa sii wadaya waajibaadka shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee haatan ugu sheegay in shaqadii laga joojiyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble isla dhanka kale madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa faray taliyaha ciidamada xoogga jeneraal odowa yuusuf raage in isna shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda abdixamiin maxamed dirir oo 28 bisha diseembar ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ku eedeeyay farmaajo ayaa taliyaha ciidamada xoogga waxa uu faray qoraal oo isla xal uu soo saaray inuu shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda isagoo qoraalka ku sheegay si loo dirdirgeliyo galbaritaanka ciidanka xoogga dalka ee ku aadan tuunka dhulboobka ah ee dhulka danta guud ee dhawaan uu ku eediyay taliyaha ciidamada badda ra'iisul wasaare Roble sidoo kale farmaajo ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida in si waafaqsan xeerka ciidamada ay u gutaan shaqadooda isagoona haatan amray in taliyaha ciidamada badda uu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidamada xoogga khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa gaaray meel xun iyadoona arrimahani ku soo aadeen kadib markii ra'iisul wasaaraha roble uu dhawaan si rasmi u eelaamiyay shirka golaha waatashka qaran ee looga arsanaya arrimaha doorashooyinka iyadoona inta badan ay aqbaleen madaxweynayaasha maamulada dalka iyo sidoo kale safaaradaha taageera Soomaaliya sida dowladaha Ingiriiska Mareykanka iyo Norway ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaan ilaa iyo haatan ka jawaabin qoraaladan ka soo baxay fil Soomaaliya waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsi ah badna ra'iisul wasaare roble uu kaga hadlo xaaladahan haatan soo cusboonaaday anad maxamed karaam aad buu mahadsan yahay qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay shirka uu ku baaqay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble maxamed cabdixakiin xirsi ayaa faahfaahinaya warkan dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Norway war qoraalaha ka soo baxay ayaa lagu taageeray shirka golaha wadatashiga qaran ee uu dhawaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble uu eelaamiyay kaasoo la sheegay in looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka si gaar ah doorashada golaha shacabka oo muranka taagan yahay qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in ay taageerayaan baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran Mareykanka ayaa xusay in wadahadallada todobaadkan ee madashaan horay u jirtay ay muhiim u tahay dedejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka la arkay qoraalka dowladda Mareykanka waxaa lagu yiri waxaan sii wadeynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho wadahadallada todobaadkan ee madashaan horay u jirtay waxay muhiim u yihiin dedejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka la arkay sidoo kale qoraal ka soo baxay dowladda Ingiriiska gaar ahaan safiirka dalkaasi Kate Foster ayaa lagu sheegay in ay taageerayso baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho iyadoo qoraalka lagu xusay in madashaan ay muhiim u tahay
halka kaliya ee cabashooyinka iyo arrimaha doorashada wax lagu qabto. Qoraalka Ingiriiska ka soo baxay ayaa waxaa lagu yiri waxaan sii wadeynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran. Madashan muhiimka ah waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo arrimaha wax lagu qabto. Wadahadalka waa u muhiim wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo qaladaadka la arkay iyo dadajinta hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Dhankeeda dowladda Norway qoraal ay soo saartay ayaa iyaduna waxa ay ku taageertay shirka golaha wadatashiga qaran uu ra'iisul wasaar Roble ii ilaamiyay oo loo asteeyay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 12-aad sanadka 2020, inkastoo uu taagan yahay khilaaf sii xoogaystay oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaar Roble ka oo la xiriira muranka doorashada. Iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed uu si cad u sheegay inuusan ka soo qaybgeli doonin shirka uu ilaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu sheegay in go'aankan uu ku dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la kala qaybiyey. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Jubaland ayaa iyana dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee garowdeenka uu ka yahay ra'iisul wasaare Roble, iyadoo rajo wanaagsan ay ka muujisay in ay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhankooda ilaa haatan aan war ka soo saarin shirkaani dowlad goboleedida Galmudug iyo Hirshabeelle, balse waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan shirkaani. Booliska degmada Guraceel ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ka hortimaada maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay. Cismaan Cali Hudey, taliyaha booliska degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, ayaa digniin xoogan ka soo saaray xaaladda amniga degmadaasi kadib markii ciidamo hubaysan oo taabacsan hoggaanka ee Sunna ay dhultus ay ku soo bandhigeen meel aan sidaas uga fogeyn degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Fariinno Facebook uu ku daabacay Cismaan Cali Hudey, taliyaha booliska degmada Guraceel, waxa uu ku yiri: "Waan halkan fariin uga direynaa ururka Al-Sunna, waxaan leenahay marnabaas ku daynin inaad qalqal gelisaan amaanka deegaanada Galmudug iyo bulshada ku nool. Waayo bulshada waxaa mar walba deeqa nidaamka dowliga isaga ayaa lagu hagi karaa bulshada kuna jirta nabadda iyo nolosha bulshada. Marka ha ku riyoonina in bulshada aad ku noqotaan nidaam urtaasina ma ahan mid soconaysa ama suurtagelisa. Waxaa kaliya la qaadi karaa waa wadada dowladnimada, ayada ayaana wax walba lagu heli karaa. Waxaa marnaba aan la aqbali doonin in Galmudug dhexdeeda lagu haysto hub sharci darro ah iyo in lagu jiro nidaam ka baxsan midka dowladnimo. Cid walba oo ka soo horjeeda nidaamka dowladnimo ee Galmudug waxaa qaban doonaa gacan bira, isla markaasna waa la xisaabtami doonaa." Hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada booliska degmada Guraceel Cismaan Cali Hudey waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin kor deegaanka Bool ay ciidamo taabacsan hoggaanka la sunnay ku soo bandhigeen hufro badan, waxaana dhaawac xoogan ay ka sameeyeen deegaanka hoos yimaada degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amaanka dowladda federaalka ee ku Galmudug ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Guraceel iyo deegaano badan hoos yimaada, waxaana halkaasi maalmo la soo dhaafay ka wadeen howlgallo ballaaran oo ku aadan ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada taabacsan hoggaanka la sunnay ka wadeen deegaanka Bool iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmi, Cadaad. Qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaalad nolol xumo waxay ku haysataa magaalada Jowhar. Wariyahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe ka soo diray. Qoysaskan xaaladda nolol xumo ay soo hoos saartay ayaa waxay yihiin kuwa ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kana soo barakiciyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan ayaa ku sugan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla magaalada Jowhar, waxaana haatan haysata xaalad adag oo dhanka nolosha ee soo hoos saartay qoysaskan laga soo barakiciyey deegaanka Diinlaawe oo ka tirsan degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas ay ka soo barakiciyeen. Qaar ka mid ah qoysaskan aan kula kulmay xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Jowhar ay soo gaareen ayaa waxay iga sheekeeyeen xaaladda adag ee dhanka nolosha ee haysata qoysaskan. Wadankeena degaa cadowga waxaa lagu soo qaxay oo hola kumis mida lagu yaaban yahay
dadkii oo lagu soo qaxanahay ahayd waa lagu isku kor yaabay waa la isku kor xirxiran yahay marka ina aqalfeer nooga soo biyo oo isxaan noola falo ina ku masmadeen la taakulay oo wixii noogal roon yahay noola galan u baahanahay hantida inay xoolahay inay beero manaa qabnay manaa bar qabnay manaa wax dheer qabnay wax dhan laga baabacsheen maahan markii uu horeeyay qoysas ay soo baxay ciyaar dagaalamayaasha al-shabaab ee xaalad adag oo dhankan loo sheesay wajahdo taasoo dhowr jeer qoysas ay al-shabaab soo baxayeen magaalada Jowhar ay ku qabsatay xaalad adag oo dhankan loo sheegay taasoo baaqayo kala duwan ay u jeediyeen mas'uuliyiinta dowlad goboleed Kirshabeel inay gurmad la soo gaaraan dhawaanayd markii dagaalamayaasha al-shabaab ay soo baxayeen qoysaskan deegaanka diin laabay kadib markii qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo al-shabaab ay halkaasi ay ku dagaalameen taasina ay sababtay in qoysas ay ka soo barakeeyaan deegaankaasi diin laabay Bashir Cali Daarradi kulmiye Jowhar waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu dhawaan booqan doono Iran si uu u dhameystiro heshiiska cusub ee uu la galay Tehran taasoo noqotay saaxiibka ugu weyn ee dalkiisa ee kordhinta wax soo saarka saliidda iyadoo uu Mareykanka cunaqabateen saaray waxaan aadi doonaa dhawaan Tehran booqasho uu soo jeediyey madaxweyne Ibrahim Raisi si aan shakhsi ahaan u kulanno ugana wada hadalno oo aan u saxiixino heshiisyo cusub ayuu yiri iyo in la dadajiyo hababka iskaashiga Maduro ayaa sidoo kale ku sheegay waraysi uu siiyey Almayadin qaybta afka Isbaanishka ku hadasha kaas oo markii dambena laga sii daayey telefishinka qaranka Venezuela Venezuela iyo Iran ayaa xoojiyey xiriirkooda tan iyo sanadkii hore ugu dambeyna dhageystayaal Israa'iil ayaa axaddii ansixisay qorshe ku kacaya $317 million oo lagu laba jibaari doono tirada dadka Yuhuudda ah ee degan buuraha Golan la yiraahdo oo 40 sano kadib markii ay kala wareegtay Syria xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa u codeysay qorshahan kaasoo la doonayo in lagu dhiso 7300 oo guri oo loogu talagalay dadka in la dejiyo aagaasi muddo 5 sano hadafkeena maanta waa inaan laba jibaarna dadka ku nool Golan Heights Bennett oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'il kana mid ah xisbiga garabka midig ayaa yiri ka hor kulanka ansixinta gudaha